بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال ميل كسو دولو دا علادة كجوكتان و ايرو تي في و برنامج كيني جبوتي مانتا او انت بدانون كاقا هدلنو سياسة دا لغان كي لقالها جمهوري دا جبوتي برنامج كا مانتا وحا انوغو مرتيا وانكو عصبين هلقما عمر علمي غيره او كميدا هل دوركا رير جبوتي وحا نوكا ورسان دومنا الرمى دورا او شالكا دعي جمهوري دا جبوتي مودانا سولو مركا كوبات wanda way abrone wanda way ade wayahay salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wayahay waanu ka qaadnay waanu ka gudoonay waxaan doonaya marka koowaad inaan ku weydiyo jamhuuriyadda jabuuti miyuu ka jira sharci oo galaanayo in ay dadku mudaharaadaan ha sharci uu ka jira in ay dadku mudaharaadaan oo galaanaya هدانا لحمين صفي عنو قرانو ولي بشرعي في عنا با كجرا ويهي مدام وشرعي كجرو قولو روحان مقلنا داد مضاهرادي اما معارض هالنقضان اما داد وحكا عبانايا او داد كي لحرحري قار للي يوال جردلي هدو شرعي جرو محايتا هاي سببتا داد كالو حرحريو واحد داد كالو حرحري وحاوية شرعيقا وحاوية نظر واحد سميييي markii ay 2016kii oo mucaaradku uu maad si aad ah maaragtay uu shaqeynayay iyo odobal la dhigay buu ka mid ahaa oo dawladdu inay ogolaato ahayd waa la ogolaaday baarlamaanku maray sharciga ay madaxweynaha iyo saxeexay marka sharcigii oo yaalo oo sidaayo hoo madaxweynuhu uu saxeexay iyo kolka la yiraahdo mudaharaad baa la sameynayaa iyo ninkii dee sharcigaa saxeexay si kala ula eekaanaya ambo dee dad hareerihiisa joogada markaasaa la odhanayaa ma jiro sharci waxba kama jiraan mudaharaadka waan diidnay la odhanayaa sharci diidayina ma jiro oo waa si fiican buu u qoran yahay waayahay mar haddii ay arrintaasi jirto waxaan doonayaa adiga inaan su-aal gooni ah ku weydiiyo adiga ka shaqsi ahaan ma xisbi mucaarada ayaad xubin ka tahay ama aad gudoomiye ka tahay mise waxaa tahay qof yani dhammaan u hadla codka ku hadla mucaaradka maya anugu waxaan ahaa gudoomiye laakiin iminka gudoomiye maihie waxaan ahay gudoomiye sharafeed waxaan se ahay oday reer jabuutiya oo waxaan ide in badan ilaahay de cimrigayga uu i dheereeyey oo uy ilaahay waa nugu mahadnaqayaa ee kusoo dhex jiray marka anugu ummadda reer jabuuti iyaan iminka dhammaanteed oday baan ahay le waa dariiqdii inoo toosanina waa kaa ka xunahaan iskaga bayno ummadda reer jabuuti dee maaragtay ninku dooniba ha noqda eh waaninaya iyaan ahay anugu iminka waayahay shalay mudaharaad ballaaran ayaa ka dhacay magaalada jabuuti bal mudaharaadkaasi muxuu marka hore ku salaysnaa sidee wax u dhaceen bal nala wadaag soo dhowo mar kale waxa weeyaan adeer muxuu mudaharaadkaas wuxuu ahaa mudaharaad waxyaabo badan oo dowladda waqti xun baan ku jirnaa dhibaatooyin baa jira kuwa dhaqaalaa jira kuwa siyaasadeed baa jira ee dalka oo maaragtay ay mashkalada badan oo maaragtay dee intooda leeg oo dalka ragaalin karo oo wax u dhimi kari ayaa ka jira si waxyaabahaas looga wax looga qabto oo maaragtay iyaan in laga hadlo oo mudaharaadka lagaga hadla la doonayay wayahay wax sharciyaysana dee weeyaan mudaharaadkiio sidii sharcigu dhigayay in warqad la qoro oo wasiirka arrimaha gudaha la dhigo la yidhaahdana kaalay oo nagala shaqeeya ammaanka mudaharaadkaabaan samaynaynaay iyaa ay mucaaradka lagu leeyahay warqaddaa inay qoraan halkaa dhigaan warqaddii bisha shanteedii baa la qoray ahayd waa la dhigay waxaa la yidhi mudaharaadkaabaan samaynaynaa kaalay oo deed noo soo dira ciidan inay dee soo jawaabaan bay ahayd haddii problem uu jiro oo wax dee annagu aanan ogeyn ay jirtana dee intay u yeedhaan mas-uuliyiinta ay kala tashadaan ay yidhaahdeen war waxaayo waxaayo waxaaba jira bal han dee dib u dhiganno walaalahay oo nala eega inay yidhaahdeen bay ahayd laguma diideen oo dee waa wax dantii dalka ah marka iyadoo ayna waxna soona jawaabin maaragtay ay wax problem ay sheegeen ma jirin
يا ماركت كل كيد صبحين ده بالماشي هالسين دي أحسن نوع هتجن اللي يد ماشي إذا نهاية سار لو متجي هالك مركب وح كبل عم يدي إسف جروا ما كبل عم إذا ندي يضط كي ماركت معارض كاها يا كبل عم إن كستو ده ضط معارض كاي أي كم مر مرن إنه أسكر ده يدو أن أمر لسوسية ومال لديك إن ما ركتين دي فراح ليس لقل وما لقل مير ميري وحي بوحا بلا مير سبكروا صدح دي قلبني وماركي دا علابتي لوسو ديار قليبا ملا يهوشي لقبل لها أي أنقادنين دا وحا بلا مير دي حلحك إيوانا ربش با دي بلا مير كلكا وانقرتي إن وحاد شاكتين مدنة إن إن أي جيران مشكلة دو سياسات نقالة ضرر محايه المشكلة ده السياسة جيبوتي وودن دقن محايتها المشكلة ده السياسات أتكا عمل السنة دي وحاوي يانا دير مشكلة ده السياسات لقا عمانا يوحاوي يانا برورو ودن كاني شاني أفرتن سنوضوط بان دولد نحي شاني أفرتن كاسن نوضوطين دولد دن نحي وحا صوحا كنتي لبن نبا سوحا كنتي بلك نو حكد سن يحي او نبت كو يحي او كو جوغا الا مانتا امد رجبوتي با امد وناكسن او دلكوغا يو ددكوغا جعل او اني دباته جعل انو غلين او وخي حمان جيرا يو وخي جيرا دقاله دباته دقاله جيرا يو وخا لو وخي قف دولدو اي سمينيس جيرا طب قلنا مر أديك أنت صوردن أو أنت صوردن قادم يو أسود دل قادم يو أنت يوم معارض إياه صو مرتين ماشة وجب يو قال ولا حد حلاي ولا بربورية أو يعني وحول بلجو سمي مركا وحوي يوم مشكلة هاللقى عملي وحاي أحيان إن لا يلاه دوريانا وارسلا ما تأنقص عن واب قرن يسينا دير واب أبوه و يعني وحباب قرطين وحباب ماركتين أفريكا كل حكم كل راغو حالك او قدام بي عدوى اللي موهي كرانيسا أنك ما تقول جوغا حكم كيهو حالك مالمهي او قدام بيسي حكم كأفريكا حالك سوقاتنا بصوماليا مالمهي او قدام بيسي حالك اللي جوغي ده وحنك مقارن رساستي اللي اسكوري ده ييوم بانا جبوتي كجير لكن waxaa la wixii kale Soomaaliya ka jiray maaragtay deed saddex sano ka hor ee maalmihii ugu dambeeyay ah xukunkii Maxamed Siyaad waxaa la wixii ka jiray ee maaragtay Musuqmaasad iyo dibaato iyo wax deed maaragtay deed aan dawladdi ku sii jiri karin iyo dalka iyaga maanta ka jira mucaaradku waxa ay ka cabanayaan in laga hadlo oo war joojiye la yiraahdo la rabaano waa waxyaabaha caynka ah oo intayna inaga burburin hantashano oo meel wanaagsan wax dhigno oo aan isla ogno hon u dhanahay weeyaan waxa laga dagaalamay ee maaragtay u doonaynay in banaabaxan iyo waxan la sameeyo wayahay aan sidoo kale waxaad soo qaaday mudane aan waxa tiray sacir balar iyo dhaqaale burbur ba jira sicir bararka iyo dhaqaalaha burburkaasi ma mid wadanka jamhuuriyadda Jabuuti oo ku baahsan ba ma mid dad gooni ah haysta ma mid runtii ka sii daraya muxuu yahay arintaasina balayadana bal bulshada la wadaag waxa weeye horta dhaqaalaha iyagu adeer waa dhaqaalaha been ku dhisan sida siyaasadayada inteeda badan ay been ugu dhisan tahay waa dhaqaalaha been ku dhisan oo la sheego inuu sanad walba dhaqaalaha Jabuuti kobco oo uu boqolkiiba toddoba kaco oo boqolkiiba inkaa sideed la sheego oo laakiin waxay wax ka jiraan maaho waa been weeyaano dee waxa wixii kobcinta ummadda reer Jabuuti baa laga arki lahaa dalkayaga laga arki lahaa dadkada dariiqyada wadanka magaalada laga arki lahaa dalkayaga bilicdooda laga arki lahaa ee ummada reer Jabuuti nolosheeda ayaa laga arki lahaa boqolkiiba malaha boqolkiiba toddobaatan amba shan iyo toddobaatan baa ummada reer Jabuuti nolol aan nololahayn ku nool oo maaragtay aad iyo aad iyo aad u liidato oo foolxun
iyo boqolkiiba 57 ku nool yihiin dhaqaale haduu jiro halkaaba laga arki lahaa. Inta soo baxdina dee waxay ku filan tahay ninka meesha xukumaba ilaahdu presidaaga iyay ku filan tahay intayna yaan u malaynaya waxa soo baxay. Laakiin dhaqaale ummadda reer Jabuuti gaadho oo noo muuqdo oon arkayni ma jiro. Waa waxyaabaha in laga hadlana la doonayo. Wayahay aynu kusoo noqono shalay arintii dhacday mudaharaadkii. Dad baa la xirxiray baa la leeyahay, dadkii ma weli ma xiran yihiin, sideed oga hawlgasheen, mise weli waxa weeyaan arintii way socotaayo waxa weeyaan waxaad wadaan waan waan maya deer waan dadka la xireen ba waan ku jiray. Waa ilaa 3 ilaa 6 galabnimayaan xidhnaa annaga oo raggii mas-uuliyiinta ahayn. Wayahay marka waxa weeye xaaladaasu xagga dee ummadda shicibka iyo dee dadkii mas-uuliyiinta ah ee maaragtay ee baartiyada iyo maaragtay xaaladda shalay ee dee ilaahayna uu naga maaragtay naga dhabay in ay dhibaato dhacdo, ilaahay baa naga badbaadiyey. Annaga dadkii maaragtay mas-uuliyiinta ah ee maaragtay xisbiyada mucaaradka ah ka madax ahayna way dadaaleen oo dee dadkii iyay bal joojiyeen ay yidhahdeen bal waxaad yeeshin aan dib baan u eegaynaaye yaynan maaragtay oo booliiskii iyoole faraha isla gelin iyoole dadka shicibkiihi. Marka waxa weeyin xaaladaasu dad baa xidhan weli, laba nin baa xidhan oo nina president partiga CDE uu yahay Maxamed Yuusuf Rabash uu yahay, nina uu yahay Dalayta Turaab la yidhaahdo oo nin xusbiga ah eliday kamid ah oo maaragtay mas-uuliyiinteeda kamida uu yahay iyo ilaa iyo iminka xidhan kolley waxa weejin waa shaqo la yaqaano oo jicilinta ma garan. Ninkii deed hawl wadwada labada ninna waxay ahayeen raggii deed alaabta tani maaragtay mudaharaadkani mas-uuliyiinta ka ahaayee nidaamka oo dhan ka shaqaynayay nidaaminayay iyay labada ninna kamid ahaayeen. Labadaa ninbaa xidhan, dadkii kale waa la sii daayay. 6 iyo 9 milin kolka ay ahayd xalay iyaan annaku iyo laba nino kaloo mas-uul oo baartiyada ah erdee iyoole ee kamid ahaa maaragtay lana soo daayay ka madaxa ragga ka madaxda ahaa iyo aniga iyaan kasoo baxnay ahayd iyo rag dhalinyara oo badan oo xidhnaa iyo ameligaa lana soo daayayahay. Marka waxaa xidhan labadaa nin baa xidhan, ninka baritaanka CDE ah iyo ninka kane mas-uuliyiinta ah erdeeda ka tirsan. Waayahay, waxaad sheegtay adiga iyo madaxdii kale ee xisbiga mucaaradka in laydan xiray, ma meeshii mudaaharaadka laydin ka xiray oo shacabkii la qaadayay baa laydinku daray, mise si gooniyaa laydin xiray? Midda kale, idinku maanan laydin aqooninoo inaad tihiin raggii madaxda ahaa, maxay ku dhacday in idinka qudiina laydin beegsado? Meeshii horta yaan tagnayhayd meeshii mudaaharaadku inuu laga bilaabo ahayd layskugu imanayay baan tagnay meeshii oo ciidana haystaan. Dee subaxiiba waa la arkay bay ahayd, laakiin dee waan tagno bal waxaan u tagnay bay ahayd dadka iyo booliisku si aynan isku afdhaafin oon faraha layskula gelin. Meeshii kolkaan joogno annagoo soo socono qolkii la arkay waxaa la qaaday dad dhalinyaro ahoo 20 iyo ahoo meesha fadhiyay oo sii tagay meesha oo meel hadha iska fadhiyay oo ku sugayay dadkii kale. 3 nin bay ahayd iyaa la qaaday kolkaan annagoo soo socono, waa soo yar lugeynayno lana arkay iyaa dadkaa la qaaday kolkaas soo joogsanayna. Baabuurka fuula unbaa lanaga yidhi nidi war waa sideed nidi fuula baabuurkan unbaa lanaga yidhi 4 baaxay kolkaa. 3 ninoo baresidaanna ahoo ka baartiyada ka baresidaana iyo aniga iyo oday hotel la socday iyaan ahayn. Ma fuulaynaa nidi baabuurka ma fuulaynee, dadkan xaggeed geynaysiin, xaggaabaan geynaynaa bay idhaahay. Meeshii bay noo sheegeen baabuurkay kale aan wadanay baan iskaga noqonay, inkastoo halkii ay nagu buuqbuuqeen oy inayna qaadaan doonayeen waan diidnay, laakiin baabuurkayagii baan ku noqono qaadano waxaan tagnay meeshii la geeyey stationkii la geeyey maaragtay dadkii halkii hortayada laga soo qaaday iyaa tagnay. Halkaabaa la nagu xidhoo la yidhi ma bixi kartin kolkaan meeshii galeen maxaa dadkan ku haysatid iyaa layna yidhi dadkan ma ahayn iniguna, bal waxay niimanayeen nin mas-uul ah haysii joogaan yidhi sugahad wada hadashiin 3 ilaa 6 maqribnimo. Waayahay gabagabadii barnaamijka aynu ku sii siqaynaa,
مدن واحد دوني نحن ويديو مر حدي أتري ودنك مشكلة سياسات باكتشيرو نقالة بربر باكتشيرا مدحينها إيو دي أود دي سنة إنه دي دتكو أكيد ركسيهين حزبيين المعارض كا ترى عدلي ذهين إيه دوني سان إن ودنك كله وركتان معيتا وحويج أنا جو هرت مرة بنو إن دي وريج سياسات با وحل يلا ولا وريج أقول كده سياسات دو عفمان قبت أي فرانتا هاي ترتا كفرانيا هاي ودي ترتا صحوه لنوني النسيب كيسا هاي هاي ترتا المارك تاي وحلا مصغناسك هاي ترتا وحلا حدا يهي ترتا ديليسكو برويادة دي كل كدورشاد يلا فوتيو برويادة اللا صحيحنا يو معارض كاللغا صار يو يو سيدا يدونان ايو ترسان ايو ويهيان دي امكا اوودها كنجلي ودن كاني لكن دي أنجو هرت دوحة دارا إنه هو ويان أودها مصغناصة قاردن يقول هوج الله شيخنا هي وحن إنه يكبح عن ماشة أو حير لغو صار نقطة أو دورشة ده حير لغو قالوا أو لغو قالوا ما ركتي سنان هي ضانن هي وحي ديمقراطية نن هي وحي نسيب كيس سيو أنا يعني نن لحد إننا بيروج الله جحدنا إننا إلا غو قال هي أنجو دارا إنا taaban doonayna inaan dalka ku soo celinno oo ay ka jirto cadaalad lagu galo doorashooyinka oo ninki dooniha hele ay maaragtay dalka kani ka socdo ay ka socoto dimuqraasiyad cadaalad ku dhisan iyo nabad iyo maaragtay sinaan ku dhisan inay dalkani ka ay u timaado iyan doonayna oo u dagaalamayna hadafka iyagu ka weeyaan annaka وين ويهي إن أدلوا حكاوي ديو مدن سيدك كل عكاريسا إن أدهشان عدالة يسنان يدو وضن كي أهدنا كعبان يسان أدليدهين مدحوينيه ما أقلو إن لا ترتمو ضدكي والله حريا إذيكو وراقيه عدين تهيستو إن المدهارات كرتان بالله ده الحري سيدك كوي ما كرتان مركا أرنتا أدكاه لسان عديم الدولة دي مديار وحين أما دفع جبوتي ميكو حلانتا شعبك جبوتي إياكو حلانتا تاسو شعب كو كا تضو معلومات ما قادنايسو ارين تاسو وايي ان وايي قبدي ان باقادو درسو قرب جوق بدن او هر جبوتي ايا جيره او معارض ا او ان ودا كوغ ديب او نقل مدة اد فوق قال غدهي كو جيره قال ودمدا جاركاي كو نوليين وا ما خي باقادو درسو او دنبين وا ويكين ا مدر جبوتي وحان لاهي ان بدن باي soo ka ku fiisay dawladnimadu in badan ba maaragtay wax un la dhowrayay bal inay nidaam ka jira 54 sanadood jiray inuu maaragtay xaaladda wax un ka bedelo inuu maaragtay qanco oo inay shaqeeyaan ba mooy soo shaqeeyeen inay qancaan oo xaaladda wax ka bedelaan oy ummadan iyo dalkan iyo mustaqbalka jiilalka soo socda iyo kuwa maanta jooga ee yar yar inay u dhaxan mustaqbalkooda iyo in badan la sugeeyo way dhici weydaytay oo wuxuu noqday ninkani nin aan maaragtay waxaas waa yaani wajeedkii looran jiray kaliya nolo oo kale iyo iska noqday marka waxa aan baaq aan u dirayo ummada reer Jubti waxa boon meesha dootiin ba jooga meesha doontiin ba jooga wardantiin waxa weeye kow waa midnimo labo waxa weeye dalkiina iyo dadkiina iyo aayihiina oo u midowdaan oo waa iska kaxaysaan waxaan ini daashaday leeyay dalkiiniina baabi'iyey inigana sida aad ku nooshihiin تعلين تعلين تين وادوكتين هالكا يمرج عافمات تين وادوكتين هالكا ومرج دكارين وادوكتين هالكا ومرج وحالا دينا عنا إني ما نوعه وحيني صو صعوده وكالينا مجلو دمركا وحاويجي وحاد دوراتان با ترجو بوتيو أمبا ديبا جوغا أمبا قودا جوغا إني ما يالا وحاد دوراتان يه وحاد يليسي وار meel ka soo wada jeesto hadiska aan iska ka hayno ninka kali aan ma aragtay cidnaba aan dan kalahayn
sidoo doona ee waxani de wuxuu isku qaatayba inuu meesha isagu leeyahay xukunka meesha jooga la iska kaxeeyo. Waa xukun aad aayihiina haddaad aad iska dhabi weydiin waad xasuusan doontiin halka wini gaarsiiyo. Intaa baan ku leeyahay ummadda reer Jabuutina. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Jabuuti maanta, martina uu noogu ahaa mudane Cumar Cilmi Khayre oo ka mid ah haldoorka reer Jabuuti. Mudane, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.